kulankan ballaaran ee lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxana lagaga wada hadlayay isla markaasina kulanka lagaga tashanayay sidii loo mideyn lahaa jaamacadaha dalka kulankani ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala gadisan oo ka socota jaamacadaha dalka iyo waliba wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxana hadaladoodii kamid ahaa oo la harmonize gareeyo oo ay si wax wada arkaan policy guud wada yeeshaan maaha wax marka hadaba imposila oo in dushana looga keenayo oo waxaan anagu imika debate ka galeyno discussion kal galeyno xogtii ururineyno hadhow markaan ururino aan leenahay acceptable ma u tahay dalki acceptable higher education maxaa laga bedeli karaa maxaa lagu dari karaa waa arrimaha wey ee maaha wax yacni foregone conclusion qaada ama marka imika ahaan guddoomiyaasha jaamacadaha iyo waxa looga baahan yahay inaan labada maalmood ee soo socota maanta iyo berri inaan debate ka galno oo aanu isweydiino maxaa applicable ku ah tacliinteena sare maxaa marka laga hadlay policy-ga horta dulucda ugu weyn waa intaa weyn generation-ka soo socda uma inaan xadidin waa in wasaaradda commission-ka jaamacaduhu waa inay ka wada daacad ahaayaan ka noqdaan si mustaqbalka iyo tayada aynu ubadka soo socda siinayno iyo ka joogaba si mustaqbalka wadanka dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka waxayna yidhaahdeen haddaanu nahay qoladii lagu fulinayay ee ka tarjumaysay yacnii wasaaradda baarlamaanka golaha wasiirada iyo qolada tan fundariska iyo magaranaysa facilitatoriskaba wixii aanu kaga qaybgeli lahayn maxaa yeelay siyaasaddu dee waxay fududaysaa siyaasaddu go-aamadii bay dee soo dhoweysaa haddii siyaasadi jirto go-aan saxa oo dheelitira baa la qaadan karaa waxaa la qaadan karaa go-aan degdeg ah oo yacni maaragtay dee xaqa waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marka dee siyaasad caddi ay jirto waa arrin aada iyo aada maaragtay ii farxgelisa maxaa yeelay kenya waxaan qabnaa 39 jaamacad Soomaaliland oon aaminsanahay inay dadaali hayso heer maamul ilaa iyo 31 jaamacad hadday leedahay waxa way dissimulationka tacliintii waxaa laga yaabaa in Hargeysa kalix loo imaanayn ilaa iyo Burco ilaa iyo Barbara Maritime University Holland International Jiddi in maaragta tacliinta ay meel kasta ku faafaysa marka ilaahay baa mahad leh laakiin waxyaalahaaso dhanba waxaa ka muhiimsan siduu sheegay professor Ismaaciil Dirir iyo DG-ga maanta meeshan maxaa loo imaaday waxaa loo imaaday in policy jaamacadaha ka tirsan oo isku keena isku wado isku xiriiriyo in halkan lagu indhaindhay saas wayaan umalena Soomaaliya policy-kaas muxuu taraya maxaa yeelay haddii aan dhaho Timcada University policy gooni bay leedahay curriculum-keeda gooni waaya Nugaal University curriculum-keeda gooni waaya jaamacadda Hargeysa gooni waaya marka meeshii waxaa imaanaya tafaraaraq badan But right now we are at 22%. Some bit of statistics on graduation. I've given just a few since 2012. The latest we have roughly about 100 PhDs. Wahrir Muhammad Kosar Television Ka Alamiga Star TV Hargeysa.